kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Qoraal ka soo baxay Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre ilaa amar dambe lagu joojiyey qorista shaqaale cusub oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Qoraalka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Xasan Abshiru Maxamed kuna taariikhaysan 24-ka bisha November ayaa waxaa lagu wargeliyey hay'adaha kala duwan ee dowladda in aysan qori karin shaqaale ka yimaada wasaaradaha ee leh qondo miisaaniyadeed iyo kuwa aan lahayn intaba. Sidoo kale go'aankan oo ah mid ku meel gaara ayaa hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha waxaa lagula socodsiiyey in dib loogu sheegi doono xilliga ay munaasibku noqoto in dib loo bilaabo qorista shaqaalaha cusub. Go'aankan ka soo baxay Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2020 oo gaaraysa 409 milyan iyo bar dollarka Mareykanka. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo beri uu ka furmi doono jir madaxeedka 13-aad ee dalalka ku bahowey urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arinsanaya qorshe cusub oo dib u habeyn loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaas oo ku saleysan in ururka uu si siman ugu turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahowey. Sidoo kale madaxda ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa haatan ka dhex taagan madmadow dhanka hoggaanka ah, wuxuuna khilaafka ugu badan ka jiraa xogayaha ururka oo la tashi la'aan uu ku magacaabay guddoomiyaha ururka ahna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo xubin ka ah ururka ayaa doonaya in xilkani uu meerto noqdo si markoodu ugu soo aado balse ma dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tagaysa soo jeedinta qorshayaal lagu taabagelin kara dib u habeynta urur goboleedka IGAD si dalalka xubnaha ka ah ay si siman ugu faa'iidaystaan, lagana dhigo urur goboleed ahmiyaddiisa koowaad ee tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka. Dhanka kale, duqeyn caawa ka dhacday duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu dilay sarkaal ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab iyo daraabalkiisa xilli ay ka baxeen degmada Jilib kuna wajahnaayeen deegaan kale oo hoos yimaada degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay geerida sarkaalkaasi oo magaciisa lagu soo koobay Asad, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan qaybta amniyaadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha laga soo xigtay geerida ninkan ayaa sheegay in dhowaan loo magacaabay amiirka guud ee amniyaadka Al-Shabaab. Warbixinta lagu xaqiijiyey dilka sarkaalkan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey inuu kasoo dagaalamay qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Afghanistan iyo Ciraaq. Dhinaca kale, wax yar un kadib markii ay dhacday duqeynta, ayaa xarun ku taala gudaha degmada Jilib oo shir ugu soo gabagaboobay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga maqlay israsaaseen xoog leh oo u dhexeysa dagaalyahanna ka wada tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii sida la sheegay ay kala shakiyeen. Iska hor imaadkaasi oo muddo socda ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa 5 dagaalame oo uu ku jiro sarkaal goobta ku sugnaa oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka istaraatiijiyadda ama xogta. Welina lama oga dhaawacyada ka dhashay israsaaseentaasi. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan duqeynta lagu dilay sarkaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaab qarsoodi ah waxa ay shirkadda Navistar Defense uga abaalmarisay heshiis ku kacaya $26 milyan, sida lagu qoray bogga rasmiga ah ee Defense Web. Qandaraaska ayaa waxa uu dhigayaa in shirkadda ay Soomaaliya siisa gabaarida waaweyn ee xamuulka, waxaana sida ku cad heshiiska qandaraaska Soomaaliya wakiil uga ah Cabdi Xoosh Ashkir oo ay Soomaalidu u taqaano Xoosh Kibre, kaas oo ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo. Xoosh ayaa sidaan oo kale waxaa si xaqdare ah loo siin jiray qandaraasyada dowladda xilligii uu xukunka hayay Maxamed Siyaad Barre. Baabuurta ayaa lagu wadaa in magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay ka degaan dhammaadka sanadda 2020, sida ku cad warbixinta. Ma jiro meel ay xukuumadda federaalka kusoo bandhigtay mashruucan iyo haddii shirkadaha ay tartan furan u galeen, iyada oo dhiggeeda Soomaaliya aysan weli wax war ah ka soo saarin. Wasaaradda Gaashaanniga Mareykanka ayaa 25-kii bisha November xaqiijisay in shirkadan ay u fasaxday qandaraaska. Taariikhda uu dhammaanayo mashruuca ayaa lagu qiyaasayaa 25-ka November sanadda 2020. Gaadiidka lagu wada in ay Soomaaliya ka hesho shirkadan ayaa waxaa loo naqshadeeyey qaab aanu xabada karin, taasoo micnaheedu yahay in loo adeegsan doono goobaha dagaalka. Navistar Defense ayaa ah shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka, taasoo soo saartay gawaarida militariga noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa balaastiig ah oo aanu karin qaraxyada iyo hubka culus. Mareykanka, oo ciidamo lagu qiyaasay 100,000 ay ka joogaan Soomaaliya, ayaa waxa uu dalka leh xeebta ugu dheer Afrika ka taageera dagaalka ka dhanka xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish. Askarta Ameerikaanka ayaa fariisinkooda ugu weyn wuxuu yahay saldhigga Baledogle, oo ah xere ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya ee gulufka ballaaran kula jira waxa loogu yeero argagixisada. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si rasmi ah ugu bilaabatay
howlaha doorashada maamulka galmudug oo ay dawladda Soomaaliya sheegtay inaysan u hakan doonin khilaafka kala dhexay maamulka Ahlus Sunna. Guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug ayaa gudagalay hawshii ugu horreysay ee bilowga ugu ah soo xulista xildhibaanada baarlamaanka galmudug, iyagoo la kulmay odayaasha dhaqanka ee saxiixayo xildhibaanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaasi. Guddiga farsamada iyo odayaasha la saxiixa xildhibaanada galmudug ayaa maanta ku kulmay magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka dhismaha galmudug. Maalinta Sabtida ee soo socota ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha dhaqanka, waxayna guddiga iyo odayaasha ka wada shaqeyn doonaan hawsha soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo noqon doonta 89 xildhibaan. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxaa loo qaybsan doonaa sida uu qabo dastuurka galmudug ee ah habqaybsiga beelaha, waxaana la raaci doonaa habkii markii hore loo soo xulay xildhibaanada haatan jooga ee waqtigooda uu dhammaaday. Todobaadkan ayaa ahayd markii guddiga farsamada ee maamul dhisidda galmudug uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada galmudug, iyadoo la filayo in geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka galmudug lasoo gabagabeyn doono dhammaadka bisha Deseembar ee soo socota. Maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa qaadacay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna iska diiday 15 xildhibaan oo ay u ogolaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna Ahlu Sunna go'aan ku gaartay inaysan qaadan doonin tiro ka yar midii lagula heshiiyey oo ahayd 35 xildhibaan. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ay maxaabiis kala baxeen xarunta maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaan la Sari Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay inay ciidamada xoog ku soo galeen gudaha maxkamadda, isla markaasna ay xoog kula baxeen labo maxbuus oo markaasi xukun lagu riday kadib markii lagu helay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ee ahaa in ay iibiyaan qamriga. Mid ka mid ah ciidamadii weerarka ku soo qaaday xarunta maxkamadda ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ciidamada weerarka soo qaaday u suurtagashay in ay wataan maxaabiistii la xukumay, sida uu xaqiijiyey taliyaha Gaashaan la Sari Jaamac Maxamed Axmed. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in ciidanka booliiska gobolka Mudug ay ka shaqeyn la'yihiin ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka Mudug oo uu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin qamriga. Waxaa kaloo uu caddeeyey in uu dacwad ka dhanaa ciidanka daraawiishta Puntland u gudbiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sareeye Gaas Yaasiin Cumar Yuusuf, si wax looga qabtay dhibaatooyinka ay Gaalkacyo ka wadaan ciidanka daraawiishta, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa xaqiijiyey in maanta ay ciidamada booliiska gobolka Mudug ay u suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan ilaa 1500 dhalo oo qamri ah kadib howlgallo laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan, intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.